Nairobi, Mombasa iyo meelo kala farabadan. Marka arintan dadka siday siyaaraha ku galaan fara qaxooti, nin kasta uu iska garan karaa. Dadka qaarkiis waxay u raadsadeen nolol, qaarna waxay u raadsadeen tacliin iyo caafimaad iyo biyo iyo baad, qaar waxay raadsanahayeen bufitaan, qaar dad bay kaar u buuxinahayeen ayagoo rabaan inay macnaha dadka ay basaan raashinka ay helayaan. Dadka ayaga ahaa markay u baahdeen inay qaataan sharciga Kenya way adkaatay. Waxaa marka soo baxaysay inay ku jiraan fara qaxooti, marka taa iyada waxay tusaysaa inaysan ahayn Kenya. Arintan ilaa waqtigii dowladda Moi iyo dowladda Kibaki iyo dowladda hadda aan joogno Uhuru way socotay. Mas-uuliyiinta waan ka hadalnay wax badan. Runtii hadday aan ka soo bilaabo taariikhda kooban, dowladdan hadda maanta noo joogto, yaan la hadal madaxweynaha iyo wasiiradiisii, dowladdan waxay ogolaatay dadka inay faraha laga saaro. Arintan mar baa la isku dayay 2016, markeedana arrintan maysan miro dhalin. Hadda markaa la bilaabay sanadkii la soo dhaafay, waxaa laga bilaabay Garissa iyo Wajeer, meelaha u badan, laakiin dadka laga saaray faraha qaxootiga ama isdiiwaangeliyeen waxay u badanyihiin countiga Garissa. Countiga Garissa waxaa lagu qiyaasaa 14,000, Wajeerna waxaan u maleynaa inay 5,000 ay yihiin. Dadkii ayaga ahaa exercise-ka wuxuu dhammaaday bishii 2019, ilaa hadda wax loo gudbiyay Nairobi maysan jirin. Marka maanta waxaan helnay fursad ay nala imaadaan dowladda sare, qoladii u xilsaarnayd xagga sharciga aqoonsiga Kenya, qoladii u xilsaarnayd xagga qaxootiga, hay-adda UNHCR. Dowladdan waxaa matalahay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada Ambassador Xuseen Daado, oo weliba nin jiraanka anaga ragaas daanahay oo ka imaada countiga Tana River, ahaan jirayna gabanay u dambeeyey doorashada hadda ka horreysay, doorashada hadda ka hor. Marka maanta waxaa inta loo imaaday dowladda inay arintan ay shaaciso, wixii diyaar ahna la sii qaado, arintana laga soo shaqeeyo. Waxaan rabaa dadkana u sheegay waa ognahay dadka la diiwaangeliyey oo hadda la fiidgeliyey isku jirkooda waa 14,000, 10,000 waa Garissa, 4,000 iyo 700 waa Wajeer. Laakiin waxaan ognahay Garissa waxaa ka dhiman 4,000 iyo 700, Wajeerna tira intaas u dhow. Laakiin waxaan ognahay dad kale oo fara badan oo aan loo subin vetin ama aan iskii adigoo ka baqahayaan inay arrintan taabeen. Waxaan rabaa inaan u soo dhoweynaa dowladda waan kala hadalnay in ay na siiso fursad kale oo dadkii la siiyo loo soo bandhigo si ay faraha qaxootiga iskaga bixiyaan. Waxaan rabnaa carruurta faraha galeen waalidiintooda, kuwa sharciga qabaan, kuwa sharciga aan lahayn, kuwa aan hadda ka hor isdiiwaangelin, fursadda markii la furo qof kastaba inuu ka qayb qaato si ay ku helaan. Haddii aysan dhicin, waxaa dhici doontaa hadhow hadduu sharciga kaa dhumo ama u baahato baasaboor ama ilmihii uu qaangaaro inuusan helin kibaande. Waxaa jirta waxa la dhaho huduma number, nafteeda waa la afjirahayaa koldhow. Marka waxaan rabnaa intaan la soo afjarin in arrintan laga faa'iisto. Marka intaasaan UNHCR runtii shaqadan hadda la qabtay dhaqaalo badan bay ku bixisay. Lacag waxay bixisay $100,000 bay bixisay sanadkii la soo dhaafay. Lacagtii ayay ahayd waa midda lagu isticmaalay shaqadan faraha badan la soo qabtay. Runtii UNHCR waa u mahadnaqayna hay'ad ahaan. Waxaana ognahay UNHCR arrintan waxay ka soo gashay qaxootiga dadka ku nool inay ku jiraan dad Kenyaan ah. Dowladda Kenyana ay ka codsatay inay naga kaalmeeyaan in faraha dadka laga siiyo. Marka way mahadsan yihiin ayagana, faa'iidada waxay u tahay inay tirada qaxootiga ay ka yaraan marka xisaabta.